kulan waxaan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah Axmed Madowe oo ka cadhooday xubno ka socda maamulkiisa oo la xanibay iyo go'aanno uu beesha caalamka u diray, dowladda Soomaaliya oo difaacday shaqsi ay Kenya u gaarsanayso, iyo sida lagu sii daayay shaqsigaas uuna dhoofay garoonka Muqdisho ayaan ku hayaa. Madaxweynayaashii hore ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo la kulmay madaxweynihii hore ee Cali Mahdi, iyo arrin jirta wasiir sheegay in wasaaraddiisa uu dhiig ku daadanayay markii xilka uu qabanayay, Kenya iyo Jabuuti oo qaar kala taagan Soomaaliya darteed waddamada isu keenayna quus ayay ka muujiyeen arrintaas. Waxaa kaloo daawan doontaan Trump oo sheegay in Qatar weyn ay soo food saartay Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan u gaargarowa saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto. Kuna dhufa gambaleelka ku muuqda si aad u noqoto daawadaha kuwaad markayna wararkeena baahino. Madaxweynaha Jubbaland ayaa aad kaga carooday xanibaad lagu sameeyay xubno ka tirsan maamulkiisa. Wararkii imaanaya, madaxtooyada Jubbaland waxay sheegayaan in Axmed Madowe uu dowladda Soomaaliya uu ku eedeeyay inay ku tumanayso sharciga islamarkaana si qaldan ay u adeegsanayso awoodda dowladnimo, waxaana uu sheegay inuu qaadan doono go'aano culus haddii aysan arrintan waxba ka jawaabin. Waa markii labaad oo sidan uu u sheegayo Axmed Madowe dowladda. Mar isagoo warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in go'aano culus ay qaadan doono haddii aysan dowladda dhexe joojin cadaadiska ay ku hayso maamulkiisa, balse xalay waxaa la sheegay in Axmed Madowe taleefon uu soo diray qaar ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda uuna u sheegay in go'aanka ma dambaysa uu gaari doono. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe wejigiisa ay ka muuqata caro xooggan ayay mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Jubbaland waxay noo sheegeen inuu sidoo kale la xidhiidhay beesha caalamka iyo xafiiska uun soome Muqdisho, uuna sheegay in tallaabada dowladda ee isdaba jooga ay qaadayso ay tahay mid ay ku cunno qabateynayso shacabka Jubbaland, arrintaasna uusan u dulqaadan karin. Waxa uu sheegay in dowladda tallaabooyin badan oo isdaba jooga ay samaynayso, arrintaasna ay tahay waxaysan maamulkiisa u dulqaadan doonin beesha caalamka, ayay u sheegay haddii aysan arrintaas waxba ka qaban in go'aankiisa kama dambaysta uu gaari doono. Sida la og yahay, dowladda federaalka ayaa si la waajibaartay cadaadiska ku hayso Jubbaland, waxaana garoonka diyaaradaha ee Muqdisho shalay lagu xiray agaasimayaal ka tirsan maamulkaas. Sida ay xaqiijiyeen xubnaha ka tirsan garoonka diyaaradaha Aden Cadde, waxaa shalay galab garoonka lagu xiray agaasimayaasha wasaaradaha cadaaladda, garsoorka, waxbarashada iyo dhallinyarada ee isboortiga ee maamulka Jubbaland. Agaasimayaashan oo muddooyinkii dambe ku sugnaa Muqdisho ayaa doonaya inay dib ugu laabtaan magaalada Kismaayo, balse sida xigta aynu ku helnay waxaa loo sheegay inaysan aadi karin Kismaayo. Diyaaradii ay raaci lahaayeen agaasimayaasha ayaa ka tagtay, waxaana si cad loogu sheegay inaysan u safri karin magaalada Kismaayo, waxaana arrintaas la tilmaamay inay qayb ka tahay cadaadiska dowladda ay saarayso maamulku hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe. Arrintaas ayay ahayd arrinta xalaytu aad kaga cadhooday madaxweynaha Jubbaland markii xubnaha wasiiradiisa ay u sheegeen in guddoomiye gobol iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan agaasimayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay xaniban yihiin. Guddoomiyaha degmada Garbahaare ee gobolka Gado Iimaan Cadow Kaarshaaya isna sidoo kale ka baaqday safar ugu socday Garbahaare sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo. Iimaan Cadow Kaarshe waxaa laga reebay diyaarad u socotay Garbahaare oo uu garoonka ka raaci lahaa, waxaana u yimid ciidamada amniga oo siiyey waraaqad lagu amray inuu dib ugu laabto hoteelkii uu ka degnaa Muqdisho. Guddoomiyaha Garbahaare Kaarshe ayaa ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe oo dowladda dagaal siyaasadeed ee kula jirto, waxaana ay u badan tahay intani qayb ay ka tahay dagaalkaas. Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madowe ayay waxay dadku ku sheegayaan in arrintaas ay tahay waxyaabaha xalay uu sida aadka kaga cadhooday go'aankii ugu dambeeyana uu soo diray beesha caalamkii dowladda federaalka, waxaana uu sheegay in go'aano kama dambaysa uu gaari doono haddii falalkan ay sii socdaan. Horey waxa uu aad Axmed kaga xariisnaa xariga wasiirkiisii amniga oo saaxiib dhow ay ahaayeen Cabdirashid Xasan Cabdinuur Janan, kaasoo uu sheegtay dowladda in loo haysto tacdiyo bini'aadamnimo, balse waxa uu Axmed Madowe xalaytu aad kaga cadhooday tahay dowladdan uu weydiiyey haddii Janan ay u haystaan tacdiye bini'aadamnimo, in sidoo kale tacdiye ay galeen agaasimayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddoomiyihii Garbahaare oo dowladda ay xirtay. Lama oga sida ay noqon doonto xaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xulashada wararka ayaa daawanaysaan dowladda Soomaaliyana waxay difaacday shaqsi ay Kenya u gaarsanayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa difaacday shaqsi ay booliska Kenya shaaciyeen inay baadigoobayaan maadaama lagu shakisan yahay al-shabaabnimo. Xukuumadda Muqdisho war saxaafadeed soo saartay waxay shaaxisay in Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi oo ku magac dheer Ciise Tarabuun uu yahay muwaadin dhammaystay xukun maxkamadeed. Sida laga soo xigtay bayaanka warbaahinta ku hadasha afka dowladda ay baahisay, Ciise Tarabuun ayaa waxa uu dhammaystay xukun ciqaab xabsi ah, kaas oo uu ku suntay muddo 2 sano ah.
كدب سيدين تاسو حالة سعودية الرقاقي سيا حالة هيسا دولة دايانا لسعودة يالو يري ورق قرال كو كو تاريخي سن لباتن سغالك بيش ستنبر سنة دان لبادو كون سغالي تبان هسا هاتي مجرين محكمة فران ولسو تاقاي عبد واحد سيدا لوغو برتاي حكونا دلوغو ريدو شخصيات كلاو سوقب تايد ما لحجر الشباب من مدام داعش عيسى تربونا يا بيشي جون لبادو كون دوي تبان وحالك سوقب تاي سوقة بكاراي مقدشو سوقو لغو تلمامي مدحي امنيات كشباب قبل كبنادر بليس كينيا يا شاحيين عبد واحد وقالي ودن كاس لباتن افرتي سبتمبر دادوينها يو ديستين اني كسو ورقليان هادي اي حيان حوك تيسا اما ميلي كو اركين اللي ورادي لغو كالسوني هايا ورباين تو دوسيي ان عيسى تربون وقرون كا ديارة دا مقدشة كردو فاي لباتن افرتي بيشان وهيد تلاد دا وليبا يدو دولد دو سماليا وقتهاي كور انتو سان عيسى تربون مقدشة كردو فين تلاد دي وحويل كيسا اي هيا دا عدالة دو جيين تيكيد او كوبحيي باس بور كيسي حوك لحجرتا هالكو سوعدي سببتا تاسو markay ku qancayna waxay hay'adu wadaaladu fasaxayeen inuu safri karo markii muqdisho ka dhofay talaadadii ayaa waxa halkaas ku qabtay saraakiisha wasuugida Soomaaliya hay'ashe waxa uu tusay waraaqadiisa ayaa wadaaladda ay ku fasaxeen taasoo laga aqbalay looguna ogolaaday inuu dhofo xubnaha ka tirsanay ilkiisa ayaa sheegay in ciise dalka ay ka dhofiyeen si aan loogu arkin inuu khatar ku yahay amniga maadaama dhowr mar la xiray ciise ayaa la sheegay inuu sidoo kale mar ay xirtay dawladda kadibna la sii daayay si kastaba siidaynta ciise tarabuun ayaa abuureysa su'aal la yaab leh sideen in dawladda ay ku sheegtay in darajadiisu ay ahayd madaxa sirdoonka al-shabaab ee loogu weyn karaa xitaa inuu xubin ka ahaa kooxdaas sidee sirdoon sidan u qaldan isagu hadlayn kartaa dawladda waa su'aal jawaabteeda lagu sugayo dawladda federaalk ee soomaaliya madaxweynayaashii hore ee dalka sheekh shariif iyo xasan sheekhna waxay la kulmeen madaxweynihii hore cali mahdi geedi madaxweynayaashii hore ee soomaaliya sheekh shariif iyo xasan sheekh ayaa gurigiisa waxay ku booqdeen madaxweynihii hore cali mahdi maxamed kulankaas ayaa la sheegay in saddexdan madaxweynayaashii hore ee dalka hore u soo maray ay uga hadleen xaaladii ugu dambeeyay ee dalka soomaaliya iyo siyaasadda dalka ay marayso madaxweynayaashii hore ayaa kulanka iskula soo qaaday xayiraad iyo dhawaan la saaray magaalada kismaayo taasoo saameysay mid ka mid ah madaxweynayaashii dalka soo maray iyo mas-uuliyiin kale sida ay u sheegeen kul saraakiil kulanka goobjoogka ahaa warbaahinta sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay arrimaha siyaasadda dalka gaar ahaan arrimaha maamul goboleedyada jubbaland iyo galmadowga wararku waxay sheegeen in kulankan la iskula soo qaaday arrin ku dhacday madaxweynihii hore ee soomaaliya cali maadi maxamed oo ahayd in ciidamo bar kontrool ku sugnaa ay diideen inuu maro ayagoo weydiiya aqoonsi warka ku saabsan in madaxweynihii hore ee soomaaliya cali maadi loo diiday inuu maro wado ayaa toddobaadkii hore lasoo dhaafay waxaa si weyn loogu hadlaya baraha bulshada ila ku dhowdhow kulankan ayaa noo sheegay in loogu hadlay xaaladda amniga siyaasadda ee dalka ayagoo muujiyey walaaca ay ka qabaan siday wax u socdaan iyo waxa ka dhalan kara xaaladaha cakiran ee dalka ka jira si loo ilaaliyo dowladnimada soomaaliya waxay istuuseen xaaladii caqabadaha jira lagama maarmaanna in ay u tahay in la helo deganaanshiyo siyaasadeed sidoo kale waxay ka wada hadleen xaaladda isu socod iyo jidgooyoyinka shacabka iyo sidii ay matalaad ku heli lahaayeen waxaana ka mid ah qodobadii ay ugu waaweynaa oo ay ka wada hadleen hogaamiyaashii hore ee dalka qodobkaas kulankan waxaa ku soo beegmaya iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalka ay marayso meel adag iyadoo dhaliilo badanna loo jeedinayo dowladda federaalk ee soomaaliya wasiirka shaqadii shaqaalahana waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay ahayd goob uu dhiig ku daadanayo markii xilka uu qabtay wasiirka shaqadii arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee soomaaliya sadiiq xirsi warfa ayaa waxa uu dhagax dhig uu rasmi ah u sameeyey xarunta wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada wasaaradda maalintii aan xilka la wareegaya waxay ahayd goob uu dhiig ku daadanayo oo xitaa laygula taliyey inaan goob kale xil wareejinta ku qabsanno taas waan diidnay waana dhabar adeegnay hal maalinna shaqada nagama aysan istaagin annaga ayaa ka kabannay oo muraayada iyo xafiisada dayactirnay ayuu yiri wasiir sadiiq warfa markii hore ka kabasha ayay ahayd laakiin maanta waxaan dhagax dhigay dib u dhis rasmi ah wasaaradda iyadoo aysan dayn noqon doonin dhaqaalaha lagu dhisayo laguna casriyeynayo ayuu ku daray wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada waxaa kale uu sheegay wasaaradda inay muhiim u tahay howlaha shaqeeya dowladda isagoo markan tilmaamay in wasaaraddan mas-uul ay ka tahay shaqaalaha soomaaliyeed taasina ay ku qasbayso in dadaal badan ay ku bixiyaan sidii xarunta ay ku shaqeynayso ay noqon lahayd dhisma leh adeeg casri ah dib u dhiska xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo burbur xoogan uu kasoo gaaray weerar al-shabaab ka geystay bishii maars ee sanadkan ayaa waxaa iska kaashanaya wadamada sweden iyo talyaaniga al-sisina waxa uu ku fashilmay inuu u kala dabqaado jabuuti iyo kenya madaxweynaha masar cabdilfataax al-sisi ayaa isku dayay inuu u kala dabqaado jabuuti iyo kenya
sida uu qoray wargeyska afka dheeraadka East African. Al-Sisi ayaa Ismaaciil Cumar Geele iyo Uhuru Kenyatta ku kulansiiyay New York, halkaas oo ay uga wada qayb galeen shirka loo dhan yahay ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kulankaas oo isha lagu hayay ayaa waxaa looga hadlay xifaaltanka labada dal ka dhexeeya oo ku aadan xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Jamciyadda Qurmaha ka dhexaysa. Ujeedada shirkaas ayaa in xalka madanbaysa loo helo tartanka labadan wadan ee dhaca geeska qaaradda Afrika. Jaraa'idku aan soo xigan ilowradii ayaa Xuseen Al-Sisi loo sheegay kadib wadahadal in Jabuuti ay diyaar u tahay Baratan. Geella ayaa khudbadiisa waxa uu ku sheegay in Nairobi aysan kursigaas awood ku qaadan karin maadaama aan lagu hadlayn karin ammaanka gobolka. Uhuru oo dafiray waxa uu cogsaday kaalintoodana wada ilaalinta Soomaaliya. Bishii Agoosto 2022 ayay ahayd markii Ururka Midowga Afrika uu Kenya ku doortay musharaxnimada kursigaas, balse Jabuuti oo aan rajo dhigin ayaa sugaysa codeynta ee dalalka UN-ka. Doorashadan oo ay ka qayb galayaan dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ayaa loo mudeeyay bisha Juun ee sanadka dambe, iyadoo Soomaaliya ay taageertay ololaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ugu dambeyntiina Trump ayaa sheegay in Qatar weyn ay soo food saartay Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump ayaa sheegay in Mareykanka ay soo wajahday Qatar aan hore loo arag, iyadoo isu soo talayo cadaad iskugu imaanaya dhanka xisbiga Dimuqraadiga oo wada baaritaano lagu doonayo in xilka loogu tuuro isaga. Muuqaal uu ku faafiyey bartiisa Twitter-ka ayuu Trump waxa uu ku sheegay in xisbiga Dimuqraadiga ay u soo dhigteen xorriyadiisa aasaasiga, isagoo tilmaamay in sababta ay baartilmaameedsanayaan ay tahay inuu u halgamayo dadka Mareykanka. Golaha wakiilada uu ku xoogan yahay xisbiga Dimuqraadiga ayaa bilaabay tallaabo su'aalo lagu weydiinayo Trump kadib markii ay soo baxeen eedeymo sheegaya inuu awooddiisa ku tagray falay. Trump ayaa beeniyay eedeymahaas loo jeediyay isagoo sheegay in dadka ka soo horjeeda ay wadaan olole isaga ka dhanaa si ay u gaaraan danahooda gaarka. Trump ayaa lagu tuunsan yahay in dhiggiisii gureen folodda Mercedes-Benz-ka uu cadaadis ku saaray inuu sameeyo baaritaan lagu xaqiijinayo in Joseph Biden uu Trump kula tartami doono doorashooyinka madaxtinimo. Madaxda guddiyada saddexda ee golaha wakiilada ayaa amar ku siiyay xogeyaha arrimaha dibadda Mike Pompeo inuu soo gudbiyo qoraalka xiriirka la leh kiiskan. Dhinaca kale, Trump ayaa sheegay in Joe Biden oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkii Barack Obama uu garyaqaanka guud ee Ukraine cadaadis ku saaray inuu iscaisilo sanadii 2016 si Joe Biden uu ilaashado shirkad uu wiilkiisa Hunter Biden uu ka shaqeynayay, balse Trump ma uusan soo bandhigin wax caddeyn oo arrintaas ku saabsan. Guddaan daawadayaal, waa nagayntaas warkii aad kala socoteen xulashada wararka aad ku maasanteen. Sawirka kana dowlad socotaa nabadgelyo.